waxaan ka hadlayaa arrintii ahayd nimca yaasiin caraale ku saabsanayd arrintaasoo toddobaadkan dambeba aad iyo aad u soo noqnoqonaysay ahaydna saxaafaddu ay ka hadlisay meel walba halkaasi lagaga hadlayay lagaga dhawaaqayay waxaa jirtay gabadha yaasiin nimca yaasiin caraale inay tahay gabadh yibira waxa weeye waa yibir weeye waayna yaasiin caraale walaasheed adeega waa tan yaag fadhida iminka dhanaca iga xigta bidixda inantaasi shan iyo lixdan sannadood ayay jirtaa waxaan ku codsanaya walaashay adeega si sharaf leh adeegay wax badan baad media ka qaylisay walaalo kaalay berita soo bax maxkamaddii go-aankiin bay gaarisaa markii xaggiina war laga waayey maxkamadii soo dhaqaaq weyda adeegay go-aan bay maxkamadii gaarisaa aniga lawyer labaad baan qabsaday waxaan kuuri ilow iyo ilow adeega halay keeno maba dhici karto inaan halkaa ka dhaqaaqo adeegu halka la keeno mooyaane waxaa la yidhi adeega waxba kuma lihin maxkamaddu maaha qof maadhargal ti wacan oo wanaagsan akhyaarta hawadaan ku saaxibnay oo idilkiinba meel walbo aad joogtaan waxaan idin leenahay waqtiga idiin wacnaado hor u socod media ayaad naga daawanaysaan waxaadna ka daawataan barnaamijyo iskugu jira arrimaha fanka siyaasadda dhaqanka iyo weliba arrimaha bulshada meel walbo aad joogtaan waxaan idin leenahay waqtiga idiin wacnaado dhammaantiinba muuqaalka lay garay cid walba muuqaalka lay garaysa waxaan allah subxaana watacaala aan kaga baryayna umurahay leedahay ilaahay inuu u sahlo ilaahay subxaana watacaalana awlaadda uu barakeeyay inta awlaaddoonkaana ilaahay awlaad baari ha siiyay inta gurdoonkaana guri wanaagsan iyo mustaqbal wanaagsan ee bawayna hasi iyo dhammaantiinba muuqaalka leegta ku qabto qof walbo muuqaalka leegta ku qabto waxaan allah subxaana watacaala aan kaga baryaynaa dembigood iyo dembigu waalidkood eebba inuu dhaafay ilaahay subxaana watacaalana jannatul firdaws laclaa inuu ilaahay ka waraabiyo ilaahay uu ku casuumo dhammaantiinna waxaa allah subxaana watacaala aan idinka baryaynaa inuu idin hareer mariyo cudurka corona feris kaasoo hadda adduunka ku haya dhibaato ba-an waxaan allah subxaana watacaala dhammaanteen aan u weydiinaynaa ummadda soomaaliyeed oo dhibaato iyo culays badan uu haysto in ilaahay subxaana watacaala uu u yasaro cudurkan isla markaana uu ka dulqaado dhibaatada iyo culayska meel walba ka haysata ummadda soomaaliyeed waxaan eegi doonaa fanaanadda nimca yaasiin oo ka mid ah fanaaniinta waaweyn ee soomaaliyeed ayaa afka furatay iyadoo isla markaasi qoyska kale ku haysta in ayaka ay dhaleen ka dalbatay inay yimaadaan maxkamadda maadaama la joogo waqtigii maxkamadda loo ballamay iyadoo isla markaasi ku eedeysay in maxkamadda ay kadib dhacayaan isla markaana ay diidan yihiin maxkamadda inay yimaadaan si go-aan loo gaaray isla markaana DNA-da loo qaado nimca yaasiin waxay ka mid tahay fanaaniinta waaweyn ee soomaaliyeed ee sida weyn ee u yaqaaniin bulshada soomaaliyeed waxaana nimca yaasiin ay ka mid tahay fanaaniinta farakutiriska ee waqtigan kaalinta weyn ama sida weyn bulshada ay u taqaan waxaase nimca yaasiin hareeyey muran aad u weyn taasoo ku aadan halka ay kasoo jeeday iyo weliba halka ay ku abtirsato waxaana isku haysta nimca yaasiin qoyska ayada ee sheegtay inay dhaleen kuwaasoo kasoo jeeda magaalada hargeysa iyo sidoo kale qoyska soo korsaday oo ku abtirsada beelaha laga tireed badan yahay isla markaana kasoo jeeda reer caraale nimca yaasiin ayaa kol hore waxay sheegtay in iyadoo yar ay dhuntay isla markaana la geeyey magaalada jabuuti ee xarunta dalka jabuuti halkaasina lagu soo koriyey muddana halkaasi ay joogtay oo ay soo korsadeen qoyska reer yaasiin caraale taasna ay keentay in ay halkaasi ay ku abtirsatay qoyskaasi muddo kadibna ay la soo xiriireen familkeeda gaar ahaan hooyadeed iyo weliba ehelkeeda isla markaana DNA laga qaaday hooyadeed ay ogaatay in islaanta ee dhashay aysan ahayn islaanta soo korsatay hooyadeeda saxda ay heshay muddo kadib taas oo muran badan dhalisay isla markaana qoyskii soo korsaday muddo fog muddo badan ayaa waxay ka hadlayeen social media iyo warbaahinta kale ayagoo sheeganaya in nimca yaasiin ay ka baxday isla markaana ay ka faantay laakiin nimca yaasiin oo warbaahinta la hadashay hadda iyadoo ku sugan magaalada hargeysa waxay sheegtay in DNA-dii laga qaaday hooyadeed la soo caddeeyey isla markaana DNA-daasi ay caddeysay in hooyadeed iyo weliba ehelkeeda aysan ahayn korsadeen sida ay sheegtay nimca yaasiin caraale waxayna sheegtay in xaq badan ay ku leeyihiin waxayna sidoo kale ay tilmaamtay inaysan doonayn in ayada isqabsiqabsi iyo weliba dhibaato badan laakiin la doonayo in lagu kala baxo sharciga taasoo sharcigaasoo dhigaya in DNA-da la qaado labada qoysba DNA-da laga qaado maadaama ayada qoyskii hooyadeed ay DNA iska qaadeen labadooda isla markaana ay soo caddeysay in hooyadeed aysan ahayn hooyadii soo korsatay laakiin hooyadeed saxda ay tahay tan hadda geeriyootay loona baahan yahay
ay gabadha ku doodeyso 24 ka saxmeediyaha joogta kuna doodeyso in Nimcay Yasiin ay ka faantay isla markaana qabiil ahaan ama heeb ahaan maadaama qabiilkooda la heeb soco ee kaga baxday sidaasi Isaaqna ay u gashay in ay doonayso in DNA labadooda laga qaado si ay u cadaato inaysan isku cid ahayn isla markaana ay tahay Nimcay Yasiin gabadha familkan ay soo korsadeen oo kaliya laakiin abtirsiima ahaan iyo dhalasho ahaan aysan ahayn dhalasho qoyskan inay ka soo jeedo Nimcay Yasiin oo hadda ka hadlaysa telefishinada waaweyn ee afka Soomaaliga ku baxa waxay sheegtay in hadda muddo dhowr bilood ay ku sugan tahay magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Soomaaliland waxayna sheegtay in halkaasi ay u joogto maxkamad iyo dacwad ka furan maxkamadda Hargeysa laakiin gabadha ku doodeysa in ayada ay walaale ay yihiin oo isku hooyo ay yihiin ay diidan tahay inay timaado maxkamadda si loo qaado DNA isla markaana maxkamadda ay u kala saarto Nimcay Yasiin fanaanadan weyn waxay tilmaamtay inay codsanayso isla markaana baryo ay ku jirto waqtigan ayna ka dalbanayso cidan ay haystaan in maxkamadda ay yimaadaan si maxkamadda lagu kala baxo isla markaana warka uu kala cadaado Nimcay Yasiin oo si hadlaysa waxay tilmaamtay in cidan ama qoyskan ay ka codsanayso gabadhan dhowrka mar warbaahinta ka hadashay kasoo bilaaw 2000 ilaa waqtigaana warbaahinta taagan in ay ka dalbanayso in arinta meeshii ugu dambeysa waqtigan ay maraysa Ramadaankana maxkamadda go'aan ay soo saareysa go'aanka ka hor inay timaado maxkamadda mar la weydiiyey Nimcay Yasiin waxa u diidan qoyska kale inay maxkamadda ay yimaadaan waxay sheegtay in maxkamadda ay ka dalbadeen in muddada 7 bilood ah maxkamadda dib loo dhigo iyadoo isla markaasi ku andacootay gabadha 24 ka sax warbaahinta ku jirta sheegaysana Nimcay Yasiin inay kasoo jeedo beesha gabooye in ay tiri ama ay ku marmarsiyootay inuu jiro cudurka coronavirus saas awoodeedana hadda aysan iman karin maxkamadda sidoo kalena waxay sheegtay in ay DNA diyaar u ahayn waqtiga in la qaado laakiin la siiyo Janis dhan ilaa 7 bilood taas oo ay ka cabanayso waqtigan fanaanada Nimcay Yasiin waxay u soo bandhigtay dhammaan dadka Soomaaliyeed inay la ogaadaan dulmiga iyo gardarada socota waxayna ka dalbatay inay ka dhaafto barbagaanka iyo weliba warbaahinta hadalada ay marsiinayso ay ku duraysa Nimcay Yasiin Nimcay Yasiin waxay ka mid tahay fanaaniinta waaweyn ee Soomaaliyeed ee waqtigan jira waxayna leedahay taageero badan oo Soomaaliyeed kuwaasoo si weyn ula dhacsan gaalinteeda fanka laakiin muddooyinkii dambe waxaa hareeyay muran isqabqabsi xagga fimilka ah oo laba qoys oo isku haysta Nimcay Yasiin kuwaasoo kala sheeganaya midba midka kale in Nimco asiga uu dhalay iyadoona ugu dambeyn Nimcay Yasiin sameysay DNA inay ka qaaday hooyadeed xilligii ay nooleed ayay geysay dalka Ingiriiska iyadana waxay iska qaatay DNA taasoo lagu ogaaday in hooyadii Nimcay Yasiin ay tahay hooyadan hadda dhimatay saas ahaan ay kasoo jeedo qoyska ama famil ahaan ay kasoo jeedo familkan kale bal ahaan ay kasoo jeedo beesha Isaaq taas oo keentay in hadda muran badan iyo buuq badan ay ka keenaan qolooyinka kale Nimcay Yasiin soo korsaday laakiin dulucdii ujeedada mar la weydiiyey Nimco waxa arintan keenay waxay ku jawaabtay in dhibaatada ugu weyn ama dhibaatada ugu badan ay tahay in arinta ku aadan in ayadoo yar ee dhuntay dalka Jabuutina la geeyey sidaasina ay u soo korsatay maama hadda dhimatay taasna ay keentay in maamadaasi ay u aragto in hooyo ay u tahay laakiin xilli dambe ay la soo xiriireen familkii dhalay sidaasina ay ku ogaatay familkii dhalay dabadeedna DNA la qaaday DNA-daasina ay xaqiijisay in familkeeda saxda Nimcay Yasiin ay tahay familka hadda Nimcay ay ku doodeysa inay ka tirsan tahay walow ay jirto gabar ay dhashay maamadii ay soo gurisay gabar walaalkeed uu dhalay oo ku doodeysa in Nimcay Yasiin isku famil ay yihiin taasoo dhibaato badan Nimcay Yasiin hadda ku haysa isla markaana fankeeda hoos u dhac weyn u keenay laakiin Nimco ayaa hadda ku sugan magaalada Hargeysa muddo ku dhow 4 bilood iyo in ka badan waxayna doonaysaa oo keliya in maxkamadda go'aan ay soo saarto iyadoona gabadha muddooyinka ama islaanta muddooyinkii dambe ka hadlaysa warbaahinta ay diidan tahay haba yaraatay in maxkamadda ay timaado taasoo muujinaysa in Nimcay Yasiin laga gardaran yahay.